waxaad og tihiin dalkeennu markuu burburay dowladdii dhexe ay burburtay, dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoweyn waxay boosaas nasiib u heshay inay marti geliso dad aad u fara badan oo degaano fara badan oo Soomaaliya ku noolaan jiray. Sababtaas waxaa saldhigeeda ahaa mashaariicdii ugu dambeeyey ee xilligii dowladdaasi dhacaysay laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, oo saldhigeedu ahaa jidka isku xira magaalada Garoow iyo Boosaaso. Tikada Boosaaso, korontada magaalada, Nakfish, intaasoo mashruucu waxay ahaayeen mashruucyadii gabaabsiga ahaa ee dowladdu markay dhacaysay halka laga fuliyey. Waxaan rabaa si gaar inaan uga mahadceliyo dowladdii dhexe ee markaa jirtay, gaar ahaan xubnihii degaanadan ugu jiray oo xusulduub iyo dadaal badan u galay inay mashaariicdaas oo xilligaas cid kasta oo loo sheego halkaas laga fulinayo ay u arkaysay waxaan suuragal ahayn iyo meel aan dad ku nooleyn u dhabar adeegay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Professor Juurile, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu caafimaad buuxa siiyo, oo ahaa xubintii waqtiga badan ku bixisay inay mashaariicdaas hirgalaan. Xaqiiqdii, haddii aysan jiri lahayn mashaariicdaas, waan hubaa dadkii degaanadan iyo degaano kaloo Soomaaliyaba deganaa Boosaaso uma soo qaxeen. Waxaa sidoo kale Ilaahay mahadiisa dadkii degaanka loogu yimid ee odayaasha isimadii, dhaqanka, ganacsatadii iyo bulshadii qaybaha kala duwaneed ee halka deganayd. Waxaan uga mahadcelinayaa sidii wanaagsanayd ee dadka Soomaaliyeed oo aan kala sooca lahayn oo aan kala heybta ahayn ay u soo dhoweeyeen. Waxaad og tihiin in badan oo halka joogan ay ka warqabtaa dadka degaanada bartamaha Soomaaliya ku nool, dadka degaanada koonfurta Soomaaliya ku nool, dadkii waqooyiga ku noolaa intoodii badan ama intoodii ganacsanaysay waxay marar bararka ka mid ah hooy u ahayd magaalada Boosaaso oo ahayd dekedda keliya oo furan oo adeega bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto gaarsiisa. Runtii dadka reer Boosaaso way ku ammaanan yihiin. Waan uga mahadcelinayaa in ay dulqaadkaas iyo duruufihii adkaa oo dadkii soo maray oo aan ka mid ahaa dadkii u soo qaxay ay dadkaas runtii ay ku soo dhoweeyeen. Waa wax taariikhda Soomaaliyeed baalkeeda geli doono, marna aan la ilaawi doonin. Dadka Soomaaliyeed markaad degaanada kaleeto dadka u dhashay aad wareysatid, waa degaanka keliya oo dadka markay yimaadaan ay halka dareemin qalo oo ay dareemin kala qoqob, oo ilaa iyo hadda dadkii berigaa u soo qaxay oo aan degaanadan ka tirsanayn xataa degaanadoodii markay nabad noqdeen ay ku naqan waayeen oo goosteen inay halka degaan. Ammaan badan bay ku mudan yihiin shacabka dadka reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, oo dadkaas runtii ka dhigtay walaal. Waxaa markhaanti ah dadkii yimid in la soo dhoweeyey keliya kuma ay koobanaane, waxay qayb ka qaateen muuqaalka iyo magaca iyo sharafta maanta Boosaaso leedahay dhismaheeda qayb weyn bay ka qaateen. Waxay geliyeen hantidii ay ka shaqaysteen, waxay geliyeen hanti degaano kale ay markii dambe ka keeneen. Ilaa maanta ay Boosaaso tahay magaalooyinka ugu caansan dalka Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha. Marxaladahaas kala duwan ay Boosaaso soo martay, dadkii gacanta ka geystay oo qaybaha kala duwan ee bulshada ahaa oo ay ugu muhiimsan yihiin bulshadii ganacsiga maadaama magaalo ganacsi ahayd, runtii waxay geliyeen waqti fara badan oo ay adag tahay in Soomaaliya inteeda kaleeto laga helo adeegyada noocaas. Waxay ii ahayd magaaladii ugu horreysay oo laga fuliyo taleefan burburkii kadib. Waxay ku guuleysatay moobayladii ugu horreeyay in halka laga fuliyo. Waxay ku guuleysatay in xawaaladaha iyo service kale dadku u baahan yihiin la qabto. Waxay noqotay meel xarun u ah bulsho Soomaaliyeed iyo bulsho badan oo ajnabi ah.
waxaa halka deganaa dad carab ah, dad hindi ah, dad beershiyaana iyo dad afrikaana oo qaybtood ilaa iyo hadda ay ka shaqeeyaan magaalada oo way degaanka dhigteen. Runtii magaaladan waa magaaladii ay ka soo aasaasantay fikirka Puntland, maxaa yeelay dadkii indheer garadka reer Puntland degaan kasta Puntland ha uga noolaadee waxaa hoy u noqotay magaalada Boosaaso oo markaas ahayd isha keliya oo nolol ay ka jirtay. Runtii dadkii halka ay isugu yimid waxyaabaha ay xoogga saareen waxaa ka mid ahaa sidii Puntland uu heli lahayd dowlad danaheeda ka shaqaysa, intay hayso in ka badan ku kordhisa. Waxaa nasiib wanaag ahaa guddigii Puntland aasaaskeeda hogaaminayay gobolka bari waxa u matalaya maatana senator ah senator Botan oo halka fadhiya. Waxay soo dhaweeyeen shirar badan oo Soomaalidu halka u qabsatay, waxay soo dhaweeyeen degaano badan oo markaas dhib ka jiray inay halka ka dhigtaan hoy una sameeyaan taakuleen ay dhibaatadii markaa jirtay uga baxaan. Aasaaskii Puntland waxaa saldhig u ahaa magaalada Boosaaso oo dhaqaalaha Puntland lagu aasaasay xooggiisa meesha saldhigga u ahayd halka ahayd. Magaalada Boosaaso Puntland waxay u tahay hooyo ilaa iyo haddana way u tahay oo dhaqaalaha ugu badan ee dowladda Puntland dadkeeda ugu adeegto halka ayaa saldhig u ah. Magaaladan waa magaalada dadka reer Puntland ay ku midaysan yihiin degaankeeda, ay ku midaysan yihiin wax ka qabadkeeda, ay ku midaysan yihiin ka shaqaynta horumarkeeda. Dadka reer Puntland waa uga mahadcelinayaa in ay Boosaaso u doorteen inay noqoto xaruntooda ganacsi iyo xaruntooda ay nolosha ay ka abuuri doonaan. Waxaad ogtihiin burburkii kadib dalka Soomaaliyeed madaxdii iga horreysay halka joogtay waxay xusuldoob badan u galeen sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo horumarin lahaa, mar walbana fikirkoodu wuxuu ku salaysnaa sidii dadka reer Puntland aysan mar dambe aysan ugu dhici lahayn wixii dhibaato ah ee soo gaaray dalka Soomaaliyeedna ay u arkeen inay danteeda ku jirto in degaan walba dadkiisu ay ku noolaadaan iyadoo degaanada kale ay reebaneen in la tago. Nidaamka federaalka ee la qaatay wuxuu saldhiggiisu ahaa Boosaaso oo 1990-kii lagu qiyaaso dadka ku nool inay 1,000 qof dhammayn, in maanta halka keliya ay 3,000 oo qof fadhido waxay muujinaysaa horumarka nidaamka federaalka uu soo hoyay. Waxaan rajaynayaa nidaamkaas federaalka oo Puntland aasaas u ah dhismaheeda in la adkeeyo. Kaas ayaa midnimo lagu gaari karaa, kaas ayaa horumar lagu gaari karaa, kaas ayaanan Soomaalidu mar dambe god ugu dhacaynin inay burbur ay kasoo kaban weydo 30 sano uusan ku dhicin. Haddii meel ay jirato meel baa u fiyoobaanaysa Soomaalidu oo gurmad u fidinaysa. Laakiin haddii ay Soomaalu hal magaalo noqoto, halkaas magaalo waxaa ku dhacaya burbur, kasoo kabashadiisana way adag tahay. Nidaamka federaalka waa nidaam adduunku maanta u wada guurayo oo ay u arkeen inuu yahay nidaamka keliya oo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan ummadaha badbaadiya. Waxaad ogtihiin dadkii ugu dambeeyey oo nidaamkaas cagta saaray waxaa ka mid ah dalka Kenya oo qaatay nidaam la yiraahdo devolution oo u qaybiyey dowladdii dhexe inay dowlad goboleedyo ay yeeshaan degaanada Soomaalidu degto. Qofkii tagaa garan kara muddo dhowr sano ka yar ayay nidaamkaas qaateen. Isbeddelka ku dhacay dadka degaanka tagay ayaa ka sheekeyn kara. Horumar weyn bay ku tallaabsadeen. Biyo lagama heli jirin, waxbarashada waxay u soo aadi jireen Nairobi, nolol caafimaadka way u soo aadi jireen. Maanta waxay leeyihiin jaamacado, waxay leeyihiin jidad waaweyn, waxay leeyihiin garoomo diyaaradeed, waxay leeyihiin iskuullo casri ah, waxay leeyihiin cusbitaallo. Nidaamkaas federaalka ah waa kan Puntland iyo Soomaalida inteeda kaleba u horseedaya inay hesho masaariic waaweyn oo dadka noloshooda kaba. Runtii waxaan rabaa inaan halka
aan ka iftiimiyo maxay tahay siyaasadda dowladda Puntland ee aan madaxda ka hay ee marxaladan soo socota. Sida loo og yahay, xukuumad kasta oo dhalata waxay leedahay qorshe iyo program ay rabto inay bulshadeeda ugu adeegto. Qorshaha iyo programka aan u soo bandhignay bulshada Puntland waxa ugu horreeyay oo aan ballan qaadnay inaan la nimaano xukuumad tayaysan oo hufnaan maamul leh. Waxaan kaloo ballan qaadnay inaan nidaamka dimuqraadiyadda oon u aragno inuu horumarka siyaasadda kobcin karo aan xoogga saarno. Waxaan kaloo ahmiyadda saarnay dhinaca amniga iyo nabadgelyada sidii loo horumarin lahaa. Waxaa ugu muhiimsanaa oo saldhig u ahaa waxa aan tiigsanayno marka tayaynta laga tago koboc dhaqaale oo sababah xasilooni siyaasadeed iyo mid maamul. Muddadii yarayd ee aan joognay, waxaad markhaanti ka tihiin dhammaan hay-adaha dowladda, shaqaalaheeda iyo ciidankeeda si joogto ayay mushaharka ilaa ay hadda u qaataan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan sii wadno oo sii kobcinno. Waxaad markhaanti ka tihiin in wax badan oo dhinaca hay-adaha maamulkoodu isbeddel muuqdo oo la taaban karo uu cagta saaray. Waxaad markhaanti ka tihiin garsoorku isbeddel badan inuu ka jiro oo ay daliil u noqotay kiiska caasha iyo sida brosesska loo mariyey iyo sida xorriyadda leh uu loo qaaday iyo sida uu maray dhammaan hay-adaha kala sarreeya ee garsoorka. Waxaad markhaanti ka tihiin in ciidamada ammaanka habeen iyo maalin ay u soo jeedaan sidii nabad aad u heli lahaydeen. Reer Boosaaso waxay markhaanti ka yihiin maalintii dowladdan xukunka la wareegtay oo ay dhici karin in qof uu habeenkii 7 ama 8 fiidnimo uu bannaanka ku hoydo maanta nolosha ka jirta idinkaa markhaanti ka ah. Waxaana ka markhaanti kacaya kulankan caawa aan joogno oo aad meelo fogfog ka timaadeen. Waxaad ogtihiin muddo 7 bilood ka yar dowladdu inay ku guulaysatay inay soo magacaawday guddigii doorashooyinka oo ay ka muuqato inay naga go'an tahay in doorasho xor ah oo qof iyo cod ah deegaanada dowladaha hoose iyo dowladda Puntland dadkeeda ay ku dooran doonaan. Waxaa markhaanti ka tihiin inta taa la gaarayo, inta qof iyo cod la gaarayo, iyadoo hannaankii hore lagu socdo doorashooyinkii quruxda badnaa ee ka dhacay deegaanada Puntland ee waqtigoodu dhammaystay oo ay ugu muhiimsanaayeen degmada Baran, Ufayn, Ceelbu. Iyo xarf deburaan baa oran lahaa afar. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka reer Buraan iyo Baran oo gabdho guddoomiye ku-xigeen u doortay. Waana runtii waxyaabaha ay dowladdan ku taamaysay inay doorka haweenku ay qayb ka qaata. Waxaa dowladdan wasiiradeeda iyo cid badan oo mas-uuliyiin ah ku badan dadka dhalinta yar oo aqoon muddo badan lagu soo tiiriya tacabeelaya inay dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan u ogolaanay inay fursad u helaan ay ku soo bandhigaan awooddooda si ay bulshadooda ugu adeegaan. Siyaasadda ku aadan kobaca dhaqaalaha iyo sidii dadkan uu uga kaaftoomi lahaa ku tiirsanaanta hay-adaha deeqda bixiya, dowladdan waxay u gashay dadaal dheer inay dadkeeda la wadaagto hannaan ka duwan hannaankii hore ee lagu horumarin kara dhaqaalaha laguna joogtayn karo inuu dalku xasilooni dhaqaale helo. Waxaan u jeesannay dhinaca maalgashiga iyo inaan ugu baaqno ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo kuwa deegaanada kalaataba oo markii aan talada nimid ganacsatada reer Puntland ay u kala tartamaysay siday u maalgashan lahayd deegaanada kaleeto ee Kenya iyo Tanzania iyo Zambia iyo Imaaraadka iyo Cumaan oo ganacsatadii faraha badnayd ee halka dhaqaalaha ka helay duruufo amni iyo kaabayaal dhaqaale darteed la'aanteed ku u geysiyay inay dalka ka hijroodaan oo deegaano kaleeto ay hantidooda geliyaan. Waxyaabaha
waxyaabaha caqabada ah oo dowladaha Puntland iska dambeeyay mar walba ku taami jireen waxa weeye dhinaca infrastructure-ka oo la sahlay dadaal dheer iyo madax badan oo iska kala dambeysay in garoonka Boosaaso iyo Garoow uu hirgalo. Laakiin waxaad ogtihiin annagoo laba garoon oo labada garoomo ugu caalimisan Soomaaliya ku yaala haysana, haddana dadkeennu waxay u aadi jireen intay dhulka maraan si ay dibadaha u aadaan magaalada Hargeysa ka bixi jireen. Waxaad markhaanti ka tihiin in dhowaan ay furtay diyaaradda Ethiopian Airline safarkii duulimaadyadeedii ugu horreeyay deegaanka Puntland oo ay ka bilowday Garoow. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inay Boosaaso ka bilaabayso haddii Ilaahay idin. Waxyaabaha markii aan nimidaan xoogga saarnay waxaa ka mid ah inaan dabagal ku sameyno mashaariicdii hore u hirgashay, baadi goobno mashaariicda cusub ee halbowlaha u ah inuu dhaqaaluhu hodmo. Waxaan xoogga saarnay inaan ka daba tagno oo ogaano sababaha hore iyo kuwii dambe aan goobjoogka u ahayn ee dekedda Boosaaso hakadka ku galay sababta u ahaa. Runtii hakadkaas galay sababo badan oo fasamo iyo sababo amniba wuu lahaa, laakiin waxaan waqti badan ku bixinay waqti yarba kadibba inaan shirkadii dekedda Boosaaso inay dhisaysay inaan kala hadalno dilkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo ulajeedadiisu ahaa in lagu wiiqo in magaalada Boosaaso aysan ka hirgelin maalgashi. Waxaad ogtihiin xilligii magaalada Boosaaso ay magaalada ahayd, dekedda Boosaaso ay keligeed ahayd, deegaanka Nabdoon keligiisu ahaa, Soomaaliya waa kasii baxaysaa. Waxaa soo baxaya tartanno dekedeed, waxaa aad u furmay oo u kabacay oo u horumaray dekedda Berbera, waxaa dib u habeyn iyo horumar ku socdaa dekedda Muqdisho, waxaa furantay dekedda Kismaayo, waxaa la haabanayaa dekedo kale in la dhiso. Haddaba maxaa la gudboon dadka reer Puntland iyo Boosaaso? Waxay u baahan tahay tartan ka duwan tartankii hore inay la timaado. Dhaqaaluhu meel kasta uu jiro waa tartan, cid wax iska kaasiinaysa ma jirto. Haddaan reer Puntland mas-uuliyiinteeda ahayn, wasiirada kaabayaasha dhaqaalaha iyo ay khusayso iyo aniguba, waxaan safarro ku kala bixinay dalalka Imaaraadka, Shiinaha, Ethiopia, Kenya. Intaasba waxaa ugu muhiimsanaa socdaaladeenna, socdaalada ugu muhiimsan waxay ahayd oon aaminsannahay waxyaabaha hadda dalka ka jira oo ugu horreysa amni darrada inay qayb ka qaadatay dhaqaale xumada soo food saartay Puntland, oo sida keliya looga bixi karana aan u aragnay in la helo in la kobciyo dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sababta ugu weynna ay tahay in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee aan leenahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo aan rabin inaan ka hordhac badan sameeyo, indhihiinana aad ku arki doontaan in dekedda Boosaaso dhismaheedu uu dhowaan bilaaban doono, isbeddelkii aan filaynay la arki doono, magaalada Boosaaso quruxdii iyo wanaagii iyo ahmiyaddii ay lahayd ee dib u soo noqon doonto. Waxaan ku dadaalnay garoonka Boosaaso oo aan ahayn garoon keliya inuu passenger ama dadka ay ka dhoofaan oo soo degaan, laakiin ahmiyadda loo aasaasay ama sida loo qorsheeyay loo qaabeeyey saldhigiisu yahay inuu noqdo garoon waxna ka dhoofaan waxna soo degaan diyaaradaha aad ku culculus ee kaargooga qaadana ay yimaadaan. Sida loo dhisay labada garoon ee kan Boosaaso iyo kan Garoow way u kala dhisaan garaysan yihiin, laakiin wax dhoofintii loogu talagalay si ay u hesho Boosaaso caqabadaha yaryar oo ka dhiman inaan buuxinno ayaan ku talagalnay. Waxaad ogtihiin garoonkan Boosaaso wuxuu ku bilowday lacag aad u yar oo dowladda Soomaaliyeed loo hayay oo 5 milyan ah, ayaa waxaa ay madaxdii markaa joogta waqti badan ku gelisay inuu xun laga bilaabo. Waxaad ogtihiin shirkadii dhisaysa oo shirkad siinaysa oo weli dalka joogta oo dalkan quruxdiisa iyo fursadihiisa markii aragta goosatay inay dalka sii joogto, waxa ay ku dartay lacag ka badan 9 milyan haddaysan ka badnayn si ay u dhammaystirto inta hadda ay dhammaysay oo ah feyska koowaad ee suuragalka ah inay diyaarada ku soo degaan. Waxay waxaasoo maalgelina oon qorshaheeda ku jiran u gelinaysay inay hadhow noqoto garoon ay u isticmaasho marka ay rabto dalkan iyo deegaankan inay ka shaqaysato. Intaa keliya kaafi ma noqon, waxaan aad u raadinay shirkado kaleeto oo maalgashta oo waxyaabaha ka dhiman oo saldhigiisu u yahay
hal kiilomitir iyo laba boqol oo ka dhiman si diyaaradaha xawliga iyo xoogga weyn ay u degaan ee ay ula miqdaan garoomada casriga ee caalamiga ah si loo helo, waxaan waqti badan gelinay in garoonka Boosaaso uu noqdo cabirkiisu 3 kiilomitir iyo 200 ama 600. waxaa Ilaahay mahadiisa inay naga aqbaleen in shirkad Imaaraadka laga leeyahay ay maalgeliso ku darto inta ka dhiman dhammaystirto waxyaabaha aasaasiga u ah oo terminaal cusub, laakiin aasaasku uu yahay inay ku darto inta ka dhiman ee runwayga ah wax walba uu u baahan yahay si uu u noqdo garoon caalamina ay ka qabato muddo ka yar 5 sano gudaheed, iyadoo oo bilaabi doonto sanadkan inta uusan dhammaan. Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaloo Boosaaso runtii caqabad ku ah oo cid walbana og tahay, maadaama ay tahay magaalo xeebeed kulul dhinaca korontada, oo runtii hadda aan nalalkeeda ibsanayno, laakiin aad ogtihiin dadka reer Boosaaso culayska iyo dhibka ay ku hayso inuu halkii kiilowaad marna $1 ku dhowaa, marna waxaan macno lahayn ka yar yahay, oy adag tahay xataa mar waxdo inay shitaan iska daa'aysiiye. Si arrintaa loo helo, waxaan waqti badan gelinay in la helo jiha ka duwan jihada maalgashiga ee garoonka, maxaa yeelay korontooyinku waa maalgelin aada u fara badan oo waqti dheer ay suuragal tahay xataa inay soo celiso ama ay soo celin weydo. waxaa nasiib u helnay inay na ogolaadaanba inay nala arkaan waxaan ahayn iska daa muuqda in la arko sanduuqa horumarinta iyo maalgelinta Abudabi ama Imaaraadka. waa sanduuqa dadka yaqaan baa garanaye dhaqaalaha marka la yiraahdo adduunka ugu weyn, ma aha Aasiya, ma aha Carab, xataa kaydka Mareykanka ayuu ka weyn yahay sanduuqaas. Sanduuqaas waa sanduuqii Soomaaliya caawinaada badan siiyey oo ka mid ahaa warshadii Mareere iyo mashaariic badan oo Soomaaliya ay fulisay. Sanduuqaas wuxuu naga aqbalay inuu magaalada Boosaaso yimaado u soo diro khabiir arko baahideenna, wuxuu naga ballanqaaday ballanqaad mabda'i ah marka uu arko xaaladiisa oo shuruudahana laga rabo aan buuxinno inuu wax nagala qabto korontada Boosaaso. ballanqaadkaasna waa haysanaa, waana ballanqaad dowladeed, waxaan rajaynaynaa inuu fuli doono. waxaad ogtihiin xoolihii oo muddo xanimnaa, waxaan waqti badan gelinay suuqyada Imaaraadka ka xanimnaa, dabcan xoolaheennu ma xanimnayn oo Cabuud waxay tagi jireen Cumaan iyo Yemen iyo meelihii kaleeto oo markaas fursada ka jiraan, marmarka qaarkood xilliyada mowsimka ah Sacuudiga xilligan way u dhoofeen, laakiin suuq kasta oo kuu soo kordha weliba suuqyada kuu dhowdhow waa faa'iido gaaro kuu soo kordhay. runtii xoolaha waqti badan baan gelinay. waxaad ogtihiin in si kama dambaysa suuqa Imaaraadka loogu furay xoolaha ka dhoofaya magaalada Boosaaso, dabcan wax kasta oo la qabanayo shuruudo ayaa buuxinaya. waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Boosaaso iyo ganacsatadooda inaan u sheego inay ka waantoobaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa bartiyaqaan bari uma korodho. haddaad ku fakaraysaan sidii waa loo ganacsan jiray in loo ganacsanayo, hadda adduunkii waa sii socdaa waana tegey. markii Dubay dadkan ay ka ganacsan jireen, degaanadaana ka horumarsanaa, degaanadaana ka dhaqaalo badnaa, maanta waad garan kartaan dadku siduu yahay. dowladuhu waxay ka shaqeeyaan dadkooda caafimaadkiisa, amnigiisa iyo horumarkiisa iyo farxiisa. marka haddaadan adiga shuruudaha iyo standardka adduunka wax loo dhoofiyo aadan kor u qaadin, hadda suuq baa layga xiray, kuma aan ducoon karayno. waxaan u baahannahay shacab iyo dowladdu anagu iskaashanayna inuu suuqa Boosaaso u muuqdo suuq caalami ah oo la tartami kara suuqyada kale ee caalamka ka jira. si taa aan u helno, waxaana laga rabaa inaan ku guulaysano shuruucda iyo standardka adduunka looga dhaqmo inaan ku dhaqanno. waxaan rabnaa in dekedaheenna iyo garoomadeenna iyo hay-adaheenna dawliga ah ay u dhaqmaan sida caalamku u dhaqmo.
waxaan nasiib darro ah dad fara badan oo soomaaliyeed oo reer Puntland ah marka ay deegaanada iyo dowladaha kala tagaan inay sharciga iyo nidaamka kala dambeynta ilaaliyaan markay dalkooda iyo dadkooda u yimaadaana lagu kari waayo sharciga fuliye oo nasiib darro waxaan u baahanahay dadkeennu in uu u hoggaansamo shuruucda dalka ilaaliyo nidaamka dowladnimadeenna ay ku jirayso dowladnimadeenna markuu jiritaankeedaan ilaalno ayaa dadkeenna jiritaankiisa iyo taariikhdiisa ay jiri doontaa haddii jiritaanka dowladnimadeenna aan ilaalinno aan ilaalin weyno oo wixii 1990kii nagu dhacay ay mar labaad nagu dhacaan waxaan mutaysanaynaa wixii aan caalamka ka noqonay iyo sidaan caalamka u ekaanay muuqaalkeenna iyo sidii iyo si ka xun baan noqonayna waxaa hadda isu soo kabaya deegaanada qaarkood in loo la yiraahdo nabadgelyaa ka jirta waxaad ogtihiin mararka qaarkood dowladaha qaarkood dadkooda waxay yiraahdaan soomaaliland waa tegi kartaa laakiin soomaaliya inteeda kale ma tegi kartaa dadkeeda ka dhigay inay u muuqato dal nabdoon oo amni ah dowladoodana kala shaqeeyay waxaan u baahannahay dadka reer Puntland dadka nabadgelyada wiiqaya inaysan marti gelin inaysan walaal ka dhigan in ay meel uga soo wada jeestaan sidii nabadeenna aan u horumarsan lahay waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland oo taariikhiyan lagu yaqaano dad nabadda jecel lagu yaqaano dad wada noolaanshaha jecel lagu yaqaan dad dowladnimada mar walba taageera habaca nagu dhacay muddooyinkii u dambeeyay inaan iska qaadno oo u muuqanno wixii uu dadka Soomaaliyeed iyo caalamku naga fili jiray oo dad sharaf iyo karaamo iyo dowladnimada ku faana inaan noqonno oo dal xasuloon oo deegaanada kale markii ay dadkooda ku noolaan waayaan ay yimaadaan inaan noqonno taas ayaa waxay noqonaysaa furaha koowaad ee dowladdan ay xoogga saari doonto si taa loo helo muddadii yareed ee dowladdan jirta waxay ku tallaabsatay inay xarumaha ciidamada oo runtii aada u dayacnaa ay wax ka qabato waxay dib u habeyn hordhaca ku samaysay xerada country afraad oo saldhig u ah taraawiishta aasaaska waa difaaca Puntland waxay hirgelisay dugsiyo tababar oo ay ku kala yaalla Boocame Abqaale Xurgoble Qardho iyo Baran dugsiyadaas laba ka mida waa dhammaadeen ciidamadii ugu horreeyay tababarkana qayb ka mid ah shalay iyo maanta ayay gelayeen waxaan rajaynaynaa inta kaleeto inay galaan iyaga ciidamada daraawiishta ciidamada booliiska ciidamada kale ee BNBF iyo BSF oo runtii kaalin weyn ka qaatay in boosaaso nabad loogu noolwado iyo shacabka reer Puntland marka ay iskaashadaan waxaan rajaynayaa magaalooyinka Puntland inaan lagu arki doonin cid nabaddiid ah xasiloonida aan rabin ummadaana mustaqbalkeeda duulaanku ah waxaan u baahanahay si wada jir ah inaan arrimaha uga shaqeyno waxaan rabnaa dowladdan inay isbarbar wado tayeynta dalka dhinaca maamulka kobcinta dhaqaalaha sugidda amniga iyo inay albaabada u furto maalgashiga caalamiga ah waxaad ogeyd bishan 15-keed ilaa 17-keed bishii la soo dhaafay waxaa magaalada ku qabannay garoowe shir loogu magacdaray shirka maalgashiga Puntland oo kii ugu horreeyay oo noociisa ah ee Soomaaliya laga qabtaa inta taariikhdeeda jirtay Soomaaliya horena looguma qaban jirin oo dowlad suuciye ahayd kadibna kay ugu horreeyay oo noocaas oo mustawahaas leh buu ahaa runtii sharaf bay u tahay Puntland waxayna wax badan ka bedeshay dad fara badan oo caalamka ah waxay ku soo dhiirigelisay in ay mashaariic xaqiiqi ah la saxiixdaan dadka Puntland waxaa laga fidiyay Puntland sumcad xun oo mararka qaarkood dad iyaga u dhashay ee qayb ka qaadanaya wafdigii ganacsatada ahaa iyo dowladdii isugu jiray ee maalin dhaweyto dalka yimid markii soo degayeen aad ayay u baqayeen madaxdii soo dhaweynaysaa ka warqabta maalba gudahood iyagoo aada u faraxsan oo magaalada dhinac walba uga maraya ayay yiraahdeen wixii noola sheega yeelan doonaa kulamo gaargaara oo furan oo dood furan yeelan doonta haddii ilaahaydmo
waxaan rabnaa wax walba oo dadka ku jira inaan ka shaafino, waxaan rabnaa dadka dantooda inaan u sheegno, dantiina inaan ka shaqaynaa noo doorateen, waxaana ballan qaadaynaa inaan dantiina ka shaqayno sida uu dastuurka iyo xeerarka Puntland ayna farayaan. Kalsooni badan baa waxaan ku qabaa dadka reer Puntland wanaagga in ay yihiin kuwa u heeliya. Waa dhici kartaa dadku hadda Facebook bay ku xirmeen oo waxyaabo aan jirin, laakiin waxaas 95% ama ka badan dadka reer Puntland inaynan qabin. Kalsooni badan baan ku qabaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay dowladdani ay ka shaqayn doonto oo hadafyadeeda ka mid ah inay dadkeeda u horseeddo xasilooni, inay door ka qaadato dalka Soomaaliya siduu nabaddiisa iyo kala dambeyntiisa u soo ceshan lahaa. Dowladda federaalka waxaa saldhig u ahaa Puntland. Waxaad ogtihiin oo taariikhda ku suntan inay muddo badan xukuumadda federaalka ah ee aasaaskeedii iyo xooggeedii Puntland ka baxay miisaaniyaddeeda ahayd miisaaniyad Puntland laga kabaayay. Ilaa iyo haddana waxay diyaar u tahay inay Puntland gacan ka geysato sidii dowlad federaal oo sax ah u dhismi lahayd. Waxaad ogtihiin markii doorashadu dhacdayba waxaan isugu yeernay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee madaxda Soomaaliya ah meel kasta ay joogaan. Hadday ahaan lahaayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyo hadday ahaan lahaayeen golayaasha dowladda federaalka ah, iyo hadday ahaan lahaayeen xubnihii madaxdii iyo sharafta lahayd ee dalkan muddooyin kala duwan u soo shaqaysay. Intoodaba waxaad ogtihiin 26-kii Janaayo waxay ku kulmeen magaalada Garoowe. Waxaa ka dhacay isu soo bax taariikhi ah oo hortiis aan uga dhicin Soomaaliya. Waxaa runtii u noqday dariiq in dadka Soomaaliyeed ay danahooda ka shaqeeyaan oo ka wada hadlaan. Waxaa ka soo baxay halkaas in lagu ballamo shir in bisha saddexaad dib laysugu yimaado oo khilaafkii dowladaha federaalka dhexdooday jiray lagu turxaan bixiyo. Waxaad ogtihiin xukuumaddan cusub ee federaalka markay dhalatayba aragtiyo cusub oo ay dhici karto dad badan inay u riyaaqaan, dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkayeen inay carqalad ku noqon karto geedi socodka siyaasadeed, in halkaas khilaafaad uu ku jiray. Haddaan Puntland nahay sida caadada ahayd, waxaan fidinay gogol labadeed, waxaan ku talagalnay isfaham waaga jira iyo wadahadal iyo soo dhaweyn inaan ka qayb qaadano. Waxaan aad ugu boorinay madaxda dalka qaybaheeda kala duwan in si xikmad ah aragtiyaha kala duwan lagu dhameeyo, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, dalka talawadaag laga ahaado, dadka loo soo bandhigo danaha saxda ah, Puntlandna ay diyaar u tahay inay kaalinteeda qaadato. Shirkii 2 May ka furmay magaalada Garoowe oo madaxda dalka isugu timid, falanqayn dheer, nasiib darro ma aysan noqon in lagu wada jaan qaado. Waxaa saldhig u ahaa habkii dowladda federaalku ay u shaqayn lahayd. Puntland waxay aaminsan tahay inay tahay xubin aasaasi ah dowladda federaalka. Sida dastuurku dhigayo, dowladdu waa in ay ka mid noqotaa dowladda federaalka, dowladda keliya oo dastuuriyan ilaa iyo hadda xubin rasmi ah ka ah oo aan ku meel gaar ahay waa Puntland keligeed. Maxaa yeelay Puntland markii federaalku aasaasmayay way jirtay, waxbay ka dhistay, dastuurkay ku dhigan tahay siday u shaqaynayso. Xubnaha kaleeta ee aasaasmay ilaa iyo hadda kama aysan bixin nasiib darro sidii la doonayana loogama shaqeyn. Waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay noqon doonaan arrimo wax badan tara. Waxaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa shalay maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shir la yiraahdo shirka Somali Partnership Forum la yiraahdo, oo ay ku kulmaan madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo caalamka oo looga tashado marxaladda Soomaaliya marayso iyo sidii horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Dowladda Puntland shirkaas kama aysan qaybgelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago
sababaha kallifay inay Puntland ka qayb gali weyn maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaas u ah midnimada Soomaaliya iyo federaalaynta iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arintaa ka sameeyeen waxaan aad uga xunnahay shirka noocaas inta la eeg in Puntland aan laga talagelin in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajendaha shirka iyo sida uu dhigayahay inay Puntland ay ka aragtay waxa la yiraahdo communique-ga ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan waxaan ka xunnahay markii aan hubsanay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan talo ku lahayn oo aan waxa ka soo baxay aan ra'yi ku lahayn oo Puntland baahiyaheeda aan la weydiinayn oo idinkuba waa arki kartaan la yiraahday waxaad ku leedihiin shan daqiiqo oo dadka carabiga yaqaana la yiraahdo tacliiq ama remarks khudbad nin akhriyay ayaa shan daqiiqo idinkuna waxa leedihiin inaad wax comments ka bixisaan ama ka hadashaan intaas inay noqotay qiimihii Puntland laga dhigo aad baan uga xumaaday runtiina wax Puntland ay qaadan karto maaha bulshada caalamka oo dhan si cad bay ugu cadeysay inaysan arintaas raali ka ahayn waxaa intaa dheer inay dowladda federaalku oo ahayd dowlad la wada dhistay ay tiraahdo aniga ayaa noqonaya qofka shahaadada certificate-ka inaad dowlad tahay ama madaxweyne tahay aan bixinaya waa wax dastuur ka soo horjeedo waxaad ogtihiin waxa ka dhacay Jubbaland doorashada ka dhacday process-keedu la wada arkayay doorashadeeda loo wada jeeday waxa ay dowladda federaalku diiday in ay nidaamkaas aqoonsato shirkan hadda dhacaya wuxuu dib u dhacay muddo sanad ka badan Oktoobartii hore uu dhacay waxa dib loogu dhigay doorashadii Koonfur Galbeed oo markaas la rabay inay sida maanta u tahay loo sameeyo waxa haddana ay ahayd inay dhacdo July waxa dib loogu dhigay doorashadii Jubbaland inay ahayd sidaan inay u dhacdo wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah waxaan runtii saaxiibaday iyo madaxdeeda dowladda federaalka ah oo runtii dad aad aan isu naqaano oo saaxiibo dhow nahay aragtiyahan aan ku kala duwanahay marar badan aan u sheegay in ay habboonaan lahayd in wada hadal muuqda oo furan la geliyo dalka Soomaaliya waxaan aad u dareemayaa dad fara badan oo dadka madaxda meesha ku wada hadlayaan aan goobjoog ka ahayn in wixii la rabo loo sheegay aqbalaan dowladda Puntland waxay diyaar u tahay wada hadal furan oo shaashada laga daawanayo sida doorashooyinka hadda looga daawado TV-yada waxaan rabnaa wada hadal furan oo doodeena aan si cad u sheegi doono dadku si ay u ogaadaan cidda khaldan iyo cidda saxsan waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa dalka Soomaaliyeed inuu horumarkiisa laga wada shaqeeyo waxay Puntland diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato sidii dalkani uu uga bixi lahaa habacsanaanta jirta waxaad ogtihiin mashaariicda hadda Puntland burburkii kadib dhacday waa garoonka Boosaaso iyo garoonka Garoowe iyo jaamacadda Maakhir wax mashaariic waaweyn oo magac dowladeed noogu yimaado intuba waxay ahaayeen intii dalku ku meel gaar ku jiray markuu dalka ku meel gaarka ka baxay balaayiinta dollar ee la sheegayo xamar gashay oo anigu wasiirkeeda qorsheynta aan ka ahaan jiray hal cirbad Puntland uguma imaan hal masruuc uguma imaan waxay kaloo Puntland noqotay dalka keliya ama deegaanka keliya ee masruuc dowladdu leedahay iyo dadkeedu ay fuliyaan oo Soomaaliya ka jira waana wadada Ceel Daahir iyo Ceer Gaab isku xiri doonta diilahay oo dadkiin ilmaha yar ee iskuulka dhigta xataa inay qayb ka qaateen waxaa xigi doona wuxuu caalamka ka baxay nidaamkii shuuciga ahaa iyo nidaamyadii la dhihi jiray dalka ha la siiyo jid ha loo dhiso dekad ha loo dhiso mashaariicdaas way dhammaatay waxaad ogtihiin waxa socda waa mashaariic maalgashi dekedda Berbera waa la maalgeliyey garoonka Berbera waa la maalgeliyey dekedda Muqdisho waa maalgelin oo shirkad baahaysa garoonka Muqdisho shirkad baa maamusha maalgelinteeda inkastoo aan ka xumaa terminal yar kaliya dhistay oo jidkiisa runway-ga isku kordhin
بنتلان وحي ترتن وجرتا مالجلين تعالم كينهش وحان إني قعد سنة يا أنا وحان هيل كرين تاس إنه غدا نينكي كرو مالجلين هيا نوح الروين بنتلان وصوب بندق وكانه دولة بنتلان وح الله لا يعيد كستا أو ربط ذلك هالين مال جلس الباب بدأ يدو فرطي شرعي مال جلين تي وحك بدأ شيء وحي ديار وطه ذلك كان ذلك جيس كأفريقا هي ذلك عالم كدنينا هنا كم منافع صدار وح نقول در دار ما يادت كرير بنتلا هنا يصير نقول ذلك رير ميجا ما ماذا يكون ما ما هان دوغ جيده أنا معنو جيلون كم داقو dad barwaaqada iska dul fadhiyeen san noqon waxaan u baahanahay barwaaqada aan dul haysano in aan anaguna ka manaafacaasado cidi ka manaafacaasanayso aan wax ka helinana in nala manaafacaasato Puntland waxay ogolaatay in deegaanadeeda la soo dego waxay ogolaatay dadkeedu inay ka shaqeeyaan waxaad ogtihiin dukaamadii magaalada ku yaalla waad ogtihiin dadka walaalaheena ee Koonfur Galbeed ka yimid baa xoggoodi maal gashay soo saas ma يا مركا تاسيو مال جلين مال جنيد هكلا تدك كه الله يا قف كستو مال كشنا يا دلك على سود ويا ربع حقوق دي سنة إلى إلى عليو هندي دي سنة لحفديو وحن آدي آدي وقف راح سنة هاي وقت يا فرح بدن يا فديدين وح آد ربطان وحن جعل هاي نا مرر كلا تو أن كلا بقول دونه وحن دمان تين سكوتر دار منا إن أنا بتجليه إلى شنو horumarka ka shaqeyno amniga dhowrano dadkeenana isku duubnidiisa iyo midnimadiisa aan ka shaqeyno dadka waxa san ka hadlayaa aan runtii qadarinno oo qiimeyno qofkii markaas khaldanna aan soo hanuunino oo wax u sheegno waxaan rajaynayaa inta badan dadkan inay danahooda sidii hore ugu ilaashadeen oo ilaashan doonaan